kormeer muddo saacadaha qaatay waxa uu qusimaha duqa caasimada Muqdisho hana gudoomiyey ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ku tagay dhamaan baraha kontrool ee ku yaala Muqdisho halkaas oo gaadiidleyda ka shaqeysa caasimada looga qaado canshuuraha dalka Ibrahim Umar Mahadalle ayaa waxa uu mid u kormeeray xafiisyada canshuuraha lagu qaado iyadoona uu la xisaabtamay dadka ka shaqeeya halkan isla markaana uu weydiinayo halka ay geeyaan canshuuraha ay qaadaan X control waxa ku yaala bar control oo canshuuraha lagu qaado gudoomiyaha ayaana dadkii halkan jooga weydiiyay inay soo bandhigaan boonada ay canshuuraha ku gooyaan balse ay taa ku fashilmeen arintan ayuu gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ku tilmaamay inay tahay mid musuqmaasuq intaas kadib waxa uu sii kurgalay baraha control ee ku yaala degmooyinka qaar socdaalkan waxa ku weelinaya mas'uuliyiin kale kuwaas oo ka howlgala gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta galbeed markii uu tagay bar control oo ku taala galgalato ayaa dadkii ku sugnaa halkaasi kana shaqeynaya qaadista canshuuraha waxay u sharxeen gudoomiyaha tirahaan inta canshuur ay maalintii soo xareeyaan waxayna soo bandhigeen qaar ka mid ah lacagaha canshuuraha ay ururiyeen waxayna tirahaan gaaraysay ku dhawaad 41 milyan oo shilinka Soomaaliga qusimaha duqa caasimada Muqdisho ayaa kula dardaarmay si cadaaladda ay u shaqeeyaan una ururiyaan lacagaha canshuuraha isagoona tilmaamayna canshuurta ay faa'iido u leedahay dalka taasoo dib u habeyn loogu sameynayo ayaa yiri sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda caasimada Muqdisho ay lahayd loogana dhisilaa iskuulo ceelalna loogu qodi lahaa markii uu kormeerka soo dhamaaday gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda waxa uu la hadlay warbaahinta waxaana uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in la musuqmaasuqiyo canshuuraha dalka ka soo xarooda waxaan ka bilownay celhuur waxaa soo maray X control afgooye waxaa soo maray Daniele waxaana cadde haddana waxa taagnaa galgalato waxaan u kuurgelinay qaabka ay u qaadaan canshuuraha runtii qofka muwaadinka oo Soomaaliga markuu maqlo canshuur baa la qaadayaa wuxuu u isweydiyaa canshuurta xagga loo wadaa canshuurta waxaa lagu dhisaa dalka canshuurta waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha dowladda ee mushaarkoodii canshuurta waxaa lagu qodaa ceelal iyo baraago waxaa lagu sameeyaa iskuulo iyo isbitaallo intaba ay tahay aasaasiga qofka muwaadinka ah uu u baahan yahay oo Soomaaliga ah dalis uu kuma tahay dalis waxa weeyaan ninka bixiya canshuurta oo ku faana inuu yahay canshuur bixiye dalkeenna wuxuu ku dhismi karaa marka aan bixinno canshuuraha wadamada aan aadno oo loo tahriibo badda loo raaco biyaha ilmaheenna ay ku geeriyoodaan aad aragteen waa TV-ga aad ka daawataan waxaa lagu dhisay canshuur haddii aan midnahay oo aan laga go'an tahay inaan canshuuraha aan bixino xamar 2 sano gudahood aanba ka yar waxaan ka dhigi karnaa New York, London ama Washington markii qof kasta oo Soomaali ah waxaan rabnaa inuu canshuurta bixiyo oo isweydiin u fikirin in meel qardan lagu wado oo ha ogaado in dalkiisa dib loogu dhisayo runtii kormeerka maanta wuxuu ahaa kormeer aad u guul ah wuxuu qaatay waqti aad u badan ilaa muddo 4 saacadood ah taasoo runtii dhanka macnaha kale haddii loo eego la dhigi karo xamar inay tahay magaalo amni ah sababtoo ah waxaan soconay goona xamar laga soo galo ee meesha looga baxo waxaa tagnay balcadeed agteeda marka waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay baraaraha iyo nabadda oo noo sii macnaha kordhiyo dalkeenna oo noqdo dalka ugu qurxan Afrika insha allah waana gaarayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maalmihii u dambeeyey waxa uu qusimaha duqa caasimada Muqdisho waday kormeer ugu kurgalaya xaaladaha degmooyinka gobolka Banaadir iyadoona sidoo kale maanta kormeeray baraha control ee canshuuraha lagu qaaday ku yaala magaalada tan caasimada ee Muqdisho أدون كان عند الله إلهو كأمان أدون كان عند الله إلهو كأمان فاضو مع عبد القادر ورباهن تشبه لمقدشو.